booqashadan oo maanta ku yimiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed annuur arraale duur magaalada booraba waa tii ugu horeysay tan iyo sidii loogu magacaabay xilka jagada wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland wafdigan oo wasiirku hoggaaminaya ayaa waxa magaalada booraba ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin heer degmo iyo heer gobol ah wasiirka oo ka warramayay booqashada uu booraba ku yimiday ujeeddadeeda ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay sidan si kastaba haatee booqashadan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa waqti ay magaalada booramo hore u sii joogeen wasiirada wasaaradaha dib u dejinta iyo howlaha guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo muddo toddobaadaba ku sugnaa gudaha magaalada booramo waxaana ah booqashadan wasiirku ay ahayd mid tan iyo saaka subaxnimadii ay dad fara badan indhaha ku hayeen isla markaana laga dhursugayo miisaanka ay yeelan karto maadaama ay tahay booqashadii ugu horreysay ee wasiir duur uu ku yimaado magaalada booramo عبد الله علي يوسف مقالة بورما.